waxay ahayd 6 bishii 4aad ee sanadkan 2014ka habeenimo axada oo isniin ay soo galeysay markii Malaysia qubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay gurigeeda ugu galeen Allah u naxariistay marxuumad Nafiso Cusmaan Salaad oo ahayd gabar da'yar oo wax ku soo baratay magaalada Muqdisho gabadhaasi ayaa xilli salaadii cisha ah gurigeeda ka kaxayseen tira Malaysia oo gaaraysay 4 kuwa oo kuubaysnaa baasoolada dabeetana waxay u kaxayseen dhinaca wada aada qabuuraha Barakaad meel ka sii shisheysa oo ku aadan dhabarka dambe miisaanka dhuxusha kadibna waxay geysteen goob bannaan oo halka ku yaalay Malaysiyada ka tirsan kooxda Al-Shabaab halka ayay gabadhaasi kadib in muddo markay halka ku haysteen waxa ay mar qura rasaas 4 toogood mid ka soo dhinac kooye taas oo sababtay in gabadhu halka ku qurbaxdo dadada dilka aan Nafiso waxa uu noqday mid soo shaac baxay aroornimadii subaxdii isniinta ahayd dadka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan caalamka si weyn u gulgulay dadadaasi xanuunkeedu waxa uu taabtay sidoo kale dawladda Soomaaliya iyo hay'adaha kala duwan wasaaradda warfaafinta waxay subaxnimadii isniinta shir degdeg ah ka yeelatay sida ay u wajahayso warbaahin ahaan dilka gabadhaasi ardayada ee Nafiso Cusmaan Salaad shirkaasi waxa uu gudoominayay wasiirka wasaaradda warfaafinta Mustafa Shiicali Dhuxulow oo runtii isaguna dhinaciisa ka muujiyay dareenka naxdinta leh ee laga wada qaaday dilka argagaxa leh ee loo geystay ardayadaasi Nafiso Cusmaan Salaad oo ahayd gabar u qidmeynaysa shacabka Soomaaliyeed isla markaana aqoontii ay soo baratay isu diyaarinaysa inay dadka iyo dalka uga faa'iideyso shirkaasi waxay ka qayb galeen agaasimaha guud ee agaasimada wasaaradda waxaa lagu go'aamiyay in dhacdadaasi gabadhaasi ardayada Nafiso Cusmaan Salaad loo soo bandhigo bulshada iyadoo raadkeeda meel kasta uu gala la raacayo lalana kaashanayo hay'adaha ay qusayso Mustafa Shiicali Dhuxulow wasiirka warfaafinta oo cabbiraya dareenkiisa ku aadan dilka gabadha iyo sida ay wasaaraddu doonayso inay u wajahdo waxa uu dardaaran u siiyey agaasima waaxadyada iyo weliba shaqaalihii u idmay shaqada inay qabtaan arrintan aan soo nimiday waa ka duwan tahay shirarka hore aan gali jirnay oo caadiga ahay oo ku saabsanay shaqada wasaaradda iyo warbixintii wasaaradda aan kala qaadan jirnay iyo arrimaha shaqo dhinaca ama TV-ga ama raadiyaha ama shaqooyin kale oo na sugaayo dalka iyo dadka waa runtii shaqo aad iyo aad uga duwan way tahay waajib qaran laakiin waa ka duwan tahay shaqooyin kale oo qaban jirnay shaqadan insha Allahu ta'ala waxaan rabaa si qarannimo iyo wadaniyada ku jirto iyo anaga waajibaadkeena gudaha aan u qabanno waxay ku saabsan tahay gabar Soomaaliyeed oo Nafiso Cusmaan la yiraahdo oo runtii had gabar jaamacadda Soomaaliya ka baxday kulliyadda maaraynta kalkaalinimada haddana ka shaqeynaysa isbitaal si oo volunteer ama si maaraynta mutadawicnimo u shaqeynaysay oo si runtii aad iyo aad naxariista daraa loo dilay dhibaatooyin fara badan ay u geysteen shabaabku kuwaasoo runtii dad fara badan oo Soomaaliya dhibaatooyin hore ugu geystay ama dileen ama dhibaateeyeen laakiin keeskan waa kees ku weyn ka duwan inkastoo kees lamid ay jiraan waxaan aaminsanahay haddii runtii waajibaadkeena aan qaadanno aan la kaashanno hay'adaha ku shaqada leh gaarka wasiirada iyo wasaaradaha ku shaqada leh inaan shaqadan qaban karnaan aaminsanahay inkastoo madaxda qaranka aan wargeliyey oo ina siiyeen go ahead ama hor u socda waxaan rabnaa inaan si gaara dad shaqadan loogu diro cameraman iyo reporter la adeejiyo shaqadan la dabagalo waajibkeena aan gudano si dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in dowladda Soomaaliya ay habeen iyo maalin daba taagan tahay dadka dhibaateynaya ummadda oo dalkan deganaansho la'aanta u diidan waa maasantiin kohor inta aanan gudagelin baarista ku aadan sababtii loo dilay Nafiso iyo waliba ciddii dishay oo ay gacanta ku hayaan hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya waxaan xoogga saarnay inaan soo bandhigno Nafiso Cusmaan horta qofka ay ahayd Nafiso Cusmaan Salaad waxay ahayd ardayad ka qalinjabisay jaamacadda Soomaaliya kulliyaddeeda kalkaalisanimada iyadoona qaadatay darajada kalkaaliye sare Nafiso Cusmaan waxay soo martay marxalado kala duwan oo waxbarasho waxaana ay ka soo baxday dugsiga sare sanadkii 2007 iyadoona ka qalinjabisay dugsiga sare Ablaal
oo ku yaalay degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir. Nafisa Cusmaan Salaad waxay sidoo kale soo baratay aqeybo ka mid ah cilmiga kombiyuutarka iyadoona ka soo baratay dugsiga la yiraahdo Somali Technology. Nafisa oo ahayd gabar da'yar oo dhalatay sanadii 1990 isla markaana aan weli guursan waxa ay sidoo kale ka soo qayb gashay tababaro kala duwan oo ay qabteen hay'ado caalamiya iyo kuwo local ah waxaana ka mid ah tababar ay fududeynaysa hay'adda DRC kaas oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu barayo xirfadda harqaanka tababarkaasi oo ay qaadatay Nafiso laun xarise sanadii 2009 waxay ka mid ahayd ardaydii ka aflaxay tababarkaasi ay fududeynaysay hay'adda Hamdi Women and Children Development Organization marxuuma Nafiso waxay si gaar ah uga hawlgalaysay qaybta xaaladda degdega lagu wajaho marka qofka la keeno isbitaalka iyadoona qaybtaasi ay ka ahayd sargaarad caafimaad oo muhiim ah oo uga adeegta halkaasi bulshada kasakow adeega sida mutadawacnimada ay uga sameynaysay isbitaalka ay leedahay jaamacadda Soomaaliya Nafiso waxay sidoo kale ahayd xaafadda ay degan tahay qof laga jecel yahay oo dadka shacabka ee deegaankaasi ku dhaqan u fidisa adeegyo caafimaad oo kala duwan kuwaas oo aysan wax khidmada kaga qaadan jirin waqtiga nolosheeda inta badan Nafiso waxa ay gelisay u adeegidda iyo samafalidda dadka Soomaaliyeed isbitaalka jaamacadda Soomaaliya oo aan tagay qaar ka mid ah bukaanahan isbitaalkaas gudihiisa kula kulmay waxay iiga sheekeeyeen in Nafiso ay ahayd qof naxariis badan oo markay isbitaalka u soo doontaan adeegyo caafimaad ay ka mid ahayd shaqaalaha ugu kalsoonida badan yihiin islamarkaana u fidin jirtay dadka bukaanada ee isbitaalka imaanaya adeegyo kala duwan oo ay ugu gargaarayso marxuuma Nafiso Cusmaan waxay nolosheeda ku weysay u adeegidda dadka shacabka ay sidaa ugu naxariisanayso maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ah kuwa aan jeclayn dadka shacabka ah gurmadka iyo adeegyada loo sameynayo ayaa aakhirkii nolosheeda ku soo gabagabeeyay Nafiso inay dilaan haddaba dilkaasi siduu dhacay waxaan aniga iyo sawir qaade Carab Cabdiwale aan xilweyn iska saarnay sidii aan uga gungaari lahayn dilka Nafiso Cusmaan iyo siduu dhacay waxaan ka baxnay xarunta wasaaradda warfaafinta annagoo gacan ka helaynay hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxaan socod dheer u galnay gurigii laga kaxaysay Nafiso Cusmaan oo ku yaala dhabarka dambe ee warshadda Coca-Cola meel ku aadan oo ka tirsan degmada Yaqshiid waxa uu ahaa guri jiingada oo kasoo horjeeda meel masaajida oo lagu cibaadeyso waxaan socod dheer oo wadooyin kala duwan oo bacaad ay buuxiyeen aan sii jeexnaba waxaan gaarnay gurigii Allah u naxariise marxuumad Nafiso Cusmaan ay ka kaxayseen maleeshiyada arxanka daran ee kooxda Al-Shabaab halkan waa hoygii ay kala baxeen 6-4 ee sanadkan maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab Allah u naxariise marxuumad Nafiso Cusmaan oo ahayd ardayad dalka wax u baratay kaasoo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay xilli habeena ka kaxayseen gurigeeda dabeetana ay dileen waxaana maleeshiyaadkanu ay marxuumadda u kaxaysteen dhinaca wadaada qabuuraha Barakaad oo ku aadan isbitaalka Carafaad iyagoo dabeetana geystay meel goofa oo halkaasi ku yaala caadiyan markii aan tagay la ii sheegay inay tahay meel ay si joogta maleeshiyada kooxda Al-Shabaab marka ay doonayaan falal qaarajina inay geystaan ay keensadaan dadka ay doonayaan inay dilaan waxay goofkaasi marxuumad Nafiso ku hayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab waqti gaaraya ilaa iyo 30 daqiiqo waxayna gacan ku dhiiglayaasha afkooda ku qiranaya inay dileen marxuumadda ay noo sheegeen dilka ka hor inay geysteen wax aniga shaqsiyan igala xanuun badnaa dilka laakiin aan warbaahinaan u qarinay innagoo ilaalinayna damiirka qoyska ay ka tagtay marxuumad Nafiso iyo damiirka dadka Soomaaliyeed intaba
أفرتن ملايشيا دا شباب كتير سن اي كفوق أرحان كبناء دا نمدا اي كان إسلام نمدا وحا إسن حريز درا وقود لين مرحومد دا أقوف كاسي كويا لا ميل نبر كدن بكاقا دن ميسان كدحوشا يغونا الرساس ميلك لدوان كغدفتي مرحومد دا دبتنا هالكا اي كغدقاقين ميت كمرحومد نفسه عبي دلين نفسه اسمان سلاد او شهد كورا كي ايغا يي اسيدا نحاريز درادا اي قبادي سلو ديليو لكن اي سنجرين وحو كتاري كاري ما داما اي ملي شهدان وهايين كووهو بايسان او ارحان كونا وكتاقي وهالكا كسو قاتي ميتكا قبادي سا اساغو ارقا قحسان لانا المينا يا ايل علوليو يوالبا نحاريز درادا او ارقا يي قبادي سلقورا داقماي وحيهاي دعلادا ديلكا نفسي حسمان أميد كحنون بدن ديلار دورا وكدا عي قدها ودن كينا سوماليا غرهان عاصمة سوماليا مقديشة وحانو كغا حنون بدن يهي الديل كاني وحا اي ملايشيلا الشباب كوهر وطين نفسه هو يداد ورس يا بيد عثمان او ايغا يا لكن آن وحبك تاري كارين اصيدا نحاري زرادا اي ملايشيلا ودقميان وحاسدو كلا لغا دحكا حي سيولا لهيد وحي لغا سي لقا دانا يسي وقتي ما داما اي حيد وقتي قيدا فراقا دا وحي هبين كاسيو حيد قويس كرير عثمان أميد مروغاله يدونا قريغا سيان هبين كا ادونا هردكا لدين دادكو وحي هايان كوارغا قحسان دارسكو دان وحا كجيري حالات ارغا قح ايان نحدينا حافظو دان واليسكو صوبحي دادكونا وحي هايان أكوة دمان توت كان نحسنا فعل كأرقاق حالا يكو كعين ملايشي لكوح ذا لشباب لكن كسكو على عال إيئن لموجيا مروغا ما هاني وحكا دوان واي قبان كرين قويس كرير عثمان إيا درسكو انتو وما يسنجرين وحانا الصباح نمدي مركو وواقو بريي ايدتكي حافظة السجود يمادين جور جرير عثمان سلاد وحنا ميت كنا في سلوق هذا قبورها بركات هل كاس أو الغواص مرحوم النفيسه دولة الصومالية وسوق أرتى فرنتا أرجع حلا إكو عدن ديل كنا فيسه هاي هذا الدولة جهودنا إسكحل سارن سيد أول جيل هايين أرنتن وحا أي الدلال يجهد ديرادة كوب حساسيدي جواب لوغة بحين لها ديلك النفسه وان ديك النفسه لدادية لوغة تقل هين مال الله بارتان اي سمايسي هاي عادة نبتسوكي دا قرنكا ايو الدلال اي سمايسي كدب وحايا هاي عادة سوقة باتي متكاملة اقعانكو ديك لياشي ديلي النفسه عثمان اكاس او مقعيسة كوشيغي حسن سلمان حسن وحاو كتير سنياي ملايشي لأمنيات كي كوح ذا للشباب وحانا لأمن سنياي إنو ها هرجوغي هركا عيي أماركي أي سمين يين ملايشي ذا للشباب أفالكا أي كوكار جين يين الله أون حريستي مرحوم النفس عثمان دور مالين كدي مركو دعاي ديلك مرحوم النفس ايان حسن سلمان او اي سوقة بات هيادة نبسكو دو كلا كل مي ميت كامي دا حبسي لاي هيادة سي ماموشو وحانا اللي افوذي هالكاسي انان ورئيس كلايشو حسن سلمان او اي سن ولي محكمة دي حكومين لكن اساقو افكي ساكو قيرانايا فعلكا نحذين تاليه او قيسي حدا بواكن حسن او شرحايا قايبتي او كاقاتي ديلكي مرحومة نفسه اي رقي كلايه لديلي I'm going to go to the hospital.
I'm going to go to the hospital.
شافعي oo isna kamid ama leeshiyada amniyadka kooxda al shabaab isla markaana aqayb ka aha adilka loo geystay marxuuma nafiso waxa u dheeraa inuu sidoo kale isagu aha wadihii kaxeynayay agaaridii ay ku baxsadeen maleeshiyadaasi amniyadka shabaab ka tirsan markii ay dileen allah u naxariistay marxuuma nafiso waxa uu shaafici iyo kooxdii kale ee la socotay ay socod ku tageen xaafadda suuqa xoolaha garaash ku yaalla inta u dhaxaysa suuqa xoolaha iyo isgoyska s o s ayaa waxa ay kala baxeen maleeshiyadani gaari nooha oo halkaas u yaalla waxaana garaashka aad muuqaalkiisa arkaysaan ay xilli saqdhaxaa kala baxeen agaarigaasi noohada oo halkaa ugu diyaarsanaa dabeetana waxa ay ku aadeen ajiha kale oo ay u baxsadeen shaafici oo laftigiisu hadda gacanta ugu jira hay-adda nabad sugidda ayaa ka mid ahaa dadka ii suuro gashay inaan waraysto intii aan maxkamadda loo gudbin wuxuuna isna ii sharaxayaa hadhinaciisa doorkii uu ku lahaa dilkii marxuumad nafiso magacaaga saddexnig shaafi cabdixirsi shaafi haya goormee lagu soo qabtay waxaa lasoo qabtay xaddii lasoo qabtay maxaa lagugu soo qabtay waxaa lagu soo qabtay gabar aan dilay falkeeda gabadhaas waatee waa nafiso gabar la yiraahdo xaggee ku disheen waxaan ku dilnay kokola haye aka marka adigu doorka aad ku lahayd manoo sheega kuley aniga iyo saddex kale ahayn oo dhallinyara isla socona saaxiibanaana waa gartay markaa saddexda socona gabartii albaa guri ugu raacan gabar kale naga furtay markay gabartii guri naga furtay nafis aa dhahnay gabartaa noo soo bixiyey waa soo wadnay kokola ay geeni markaa kokola geeni afarteenaba oo aniga ku jiray nin walba ugeys waxbad ka riday haye kuley ani xabada ku riday meela ugu dhacda ma sheegi kara adigu maxaa isticmaalaysa hub noocee aniga teetey wata saaxiibkeena teetey wata soo ma marka adigu baabuurkan adaa lahayd galka lagu fulinay gaariga marka ma wadan gaarigaas gaariga ma wadan gaariga geelisho yaale caadi aan usoconay waa lugeynaysay a waa lugeynanay halkeed ka timaadeen markaas waxaan ka imaanay suuq xolaan ka imaanay haya aka kadib markaa dilka fuliseenna dilka markaa fulin nin walba meeshuu qaba kal u qabtay isma ayna raacin isma raacin ninba gooni u baxay waayo gabadha nafisa in la dilo yaadin soo amray kuleto ani ninkaana wuxuu yihi saaxiib inuu shaqaan leenahay subax sidii kusoo racay kabacdina sheekadan aan la kulmay waa gartay marka adugu amniyaadka ka tirsantaha kooxda alshabaab amniyaadka ka tirsana waa gartay nafiso ka hor dilalka aad geysatay maxaad nooga sheegi kartaa ani dil hore muu geysan ba aniga waaba maqnaa in badan muddada waddanka waa ka maqnaa in badan xaggee jirtay adiga kenya in badan jiray kabacdi waa soo laabtay anoo laba sano joogo aan lix bilood aan kaarkacay aaday markaan soo laabtana anoo laba bilood camal aan joogo ayaa filinkan sheekadan dhacday waa gartay shabaabka marka muddo intee leeg baad ka mid ahay toddoba bilood la shaqaynaya islaanta kale hooyadahayd iyaduna shalaydin la joogtay haddana welidin la xiran deeqo maxay dooro kulahayd deeqo wiilkii oo nala socday mishinka ninka oo xeed uu nagu jiray ayaa dhashay waa gartay kolaytolo hubtana cunugaas u dhiibi jirna ayadaa sii qariijita umalaynaya waa gartay iyaduna al-shabaab bay ka tirsantahay haa haye cuntadii oo inoo kariijitay waa gartay marka marka markaad sidan oo kale qof dishaan maxaa laydin siin jiray lacaga saas u badanna ma siin jirin shan labaatan dolar camal ma siin jireen shan labaatan dolar ma ku qanacsanaa shan labaatan dolar inaad qof naftiisa u goyso kama qanacsanaa danta nuu qasabtay haye marka maxay aa danta kugu qasabtay danta nuu qasabtay waxay tahay markaan xaafadda deeganaa dhallinyarada haddaaba adigii aad shabaab ahayn waa inaad aad ka cabsataa adii kale inaad noqotaa haddaaba aan ahaynba ayaga kale ku dilayaanba marka si aad u badbaado adiguna dadkaa dili jirta sidaasaa kamid noqda ani mishinkaasaa galay saa u noqdo marka ma ogtaa hadda sabab loo dilay nafiso wallahi kuley tola markaan aan sii waraysta maxaa loo dilay yiri hay-ada la shaqaysaa leeyi marka adugu marka sabab iyo sabab la-aan qofka dila dil ugu ilaado inaad dishaa kaa go-an ma weydiinaysad maxaa lagu dilaa qofkan amay
شافعي حسن لبضبه وحي كمد يسيهن إني قعمه ذا كوكوين نفت مرحومة نفسه عثمان سلاد ويسحق دراء كدلين حيشه يقو سيدا سيحق دراء يمعنا الآن وقد لي قبر سوماليات ويقويس كيدو كسو تيليا تعب بيلين وقت بدن وحسو برايين لغانا سوغيي إن أي ضدك سوماليات أنفعضو أيا يقو دين عوضا وحيسان جعلي سنين إلا الدلو وحينا حسانا يان إلا عفيو وكان حسن أمر كورا دلبانا يا عفيس سيداسي لاميدا شافعي ايا اسنو حسانيا انا لا درنسين حنون كغيريدا سيده او درنسي نفيسو واغرتي حد واحد ديشان قبر ارديده او دلك وخصو سو برتي نفتي دي سي مخنا درا كو غويسه حد فيلتر كل ايتو الدولد واخا كوسناي يعني عفيس نوفيس كل غلط قف بالان كاش شادان وودك انت قف غلط قبل ملان انا ما غلط مرك غلط كي وان كرتي مرك ان لي عفيه روا دولد واخا عفيس وي ديسنيا واغرتي labada nin ee iyagu afkooda ku qiranaya inay marxuuma nafisa dileen iyo waliba arag kale oo la fuliyay dilka oo aan wali gacanta hay'ada amniga dawladda soo galin waxa geed fadhi u ahayd haweenay lagu magacaabo deeqadira oo aan ka xaafada suuqa xoolaha haweenaydan waxay maleeshiyadan kooxda al-shabaab ee marxuuma nafisa dilay intii aysan dilka samayn koor u soo dhiibtay baasooladaha ay ku dileen marxuumada markii ay marxuuma nafisa dileen kadibna waxa ay baasooladii u geeyeen haweenaydan deeqadira oo geed fadhi u ah maleeshiyada amniyaadka ee kooxda al-shabaab ilmaheeda qaar ka miduna ay ka mid yihiin markii ay deeqa diraac ka tirsatay xabadihii ay ku dileen marxuumad nafiso maleeshiyada amniyaadka ay hubka u dhiibtay waxa ay ka dib siisay tasiilaadka u baahnaayeen iyadoo habeenkii ay ku hoydeen gurigeeda isla markaana ka bedeshay dharkii ay dilka ku fuliyeen waxay markii waagu baryeena siisay quraac kadibna waxay siisay waxoogaa khidmada kiiba oo magaalada kula soofo deeqa diraac oo haweenay dhexdhexaada waxay tukaan ganacsi ku leedahay xaafadda suuqa xoolaha tukaankaasi waxa uu yahay gabaad ay dadka ku qalabdo inaan la dareemin ka mid ahaansheeda amniyaadka kooxda al-shabaab waxaana halkaasi sidoo kale la aaminsan yahay inuu saameyn ku leeyihiin maleeshiyaadka amniyaadka ee kooxda al-shabaab oo tukaankeeda u isticmaala in lacagaha lagu siiyo dhalinyarada amniyaadka ee fuliya dilalka naxariis darada intii aan ku jiray diyaarinta barnaamijka ku aadan sida u dhacay dilkii marxuuma nafiso meelihii aan istaagay waxaa ka mid ahaa tukaankii ay lahayd haweenaydan deeqa diraac oo hadda iyada laftigeedu ku jirta gacanta hay-adaha amniga ee dowladda soomaaliya tukaankaasi waxaan ugu tagay wiil ay dhashay deeqa diraac oo ii sharaxaya waxa halka ay ku gadaan iyo cidda iskale tukaanka عبدالله بطن تكان كان حاط حركة شو كان معه أسكن مع من المجاهد تقدر عنك هيا محل أبوك كان عمر لا لا بغاش إيه بغاش هيا واقف كي مركة خلال بغاش بلا عبدا مقاومة وقت تكان كان واحد كلو كبح كان واحد فوق قبل وقت مجرى ما مجرى هيا مركة عاوة هذا تقدر عنك تقدر عاوة حرنتها تيكو قاعدين حرنتها ويلي قايل خطوه ايش اشا ايرانسي يقولك يا عمر حمد جيد قدو تقتي يقول يا عمر لا عمر يا اخي سوت ما deeqo hadda kamida dadka maxkamad sugayaasha ee loo haysto dilka nafiso waxay ugu yaraan tiro laba jeer ka baxday cabsiyada dowladda Soomaaliya iyadoo ay damiinteen dadku aan doonayo waqtiga inay ilmo agoona koriso
هيا شاي دولة دو دير نحايسة المهاسي على شاي إني كورونيسو يوضو عن لغاور قبين كمدهان شايدة أمنيات كوحدة على الشباب وحا تركة دور جير لغاسي داي عبسيادة دولة دو سوماليا ugu dambayntiisa deeqa dhagartii ay maleegayse iyadii amniyadka kale kooxda al shabaab waxa ay noqotay mid iyadoo aan la qarin karin ku soo dhacday gacanta dawladda Soomaaliya waxayna hadda qayb ka tahay muwaadiniinta sugaya in cadaaladda loo hargeeyo falka ay qirteen ah inay dileen marxuuma Nafiso sillamada sida ay haweeneyda deeqa diraac u lahayd tukaan ay gabaad kaga dhigan jirtay in aan la dareemin kamid ahaansheeda amniyadka kooxda al shabaab ayaa iyaguna la fahantooda dhalinyaradan amniyadka shabaab ka tirsan ee fuliyay dilka marxuuma Nafiso sida ay iyaguba qiranayaan waxay laftigoodu lahaayeen gabaadyo kala duwan oo ay dadka ku qaldaan in aan la dareemin kamid ahaanshooda maleeshiyada kooxda al shabaab حسن سلمان وها هر جوغاه هر كعيي ملايشيادا امنياد كاي غعانتو دا كوديلي مرحوما نفسو وحاوز جويس كو توفيق ميل آن كفوين كولها تكان لغو كريا عجلدا ميزيقا ايا فيلمان تهنديادا تكان كاسيو عد مقال كيسار كيسان وحالي رهدا داعد وحانا وحال كاسي كو كرين جيري حسن سلمان عجلدا افلام تهنديقا كوا موزيقا ايواليب افلام كلاو داقن حن اوانان هالكن كشيغيل وحانا حسن سلمان وحانين عانكا ازغوزكو توفيق يديقا نادا كاك دو تاتكا قاركي واي كون نحايا المركي اي كاركين شاشة دا تلفشن كا قارن كيسوا شيغان ايا انو كميدي هاي امنياتك شباب ديلينا قبار ارديادا qaar badan oo kamid ah dadka reer Toofiq waxay ii sheegeen in aysan marnaba filayn in Xasan Salmaan uu kamid yahay maleeshiyada kooxda al shabaab oo uu arkayeen inuu yahay nin kamid ah dhalinyarada ay dadku yaqaanaan ciyaalka iyo ama ciyaalka muusiga kuwaas oo xaafadaha ka ciyaara muusiga iyo waxyaabaha la midka سلامي الشافعي سقنا وحا وكوشا غاي سنجري قارين نوها وهابين كينا دادك اللقو سوديلو وحنا اللقو ورمالين كينا سلامي دا بابورتا تقاسي دا مقارد اللقو شقايسو وكوشا غاي سنجري تاكسيهان وحانا اي لبادو بالهايين عرفادو كدوان امنيات كاي كميت كيين الشباب كواس او اي دادك كو قلدان انتي انكو كودو جرني ديار انتا annolashii Nafiso iyo sidii loo dilay waxa aan tagnay jaamacadda Soomaaliya oo ay ka qalin jabisay Allaah u naxariistay marxuuma Nafiso jaamacadda Soomaaliya waxa ay ka ahayd Allaah u naxariistay marxuumadu ardayad firfircoon oo dadaalkeeda iyo waliba ajuudiga ay gelisay waxbarashadu ahayd mid ay sinaba quluubta macallimiintii wax soo bartay uga go'een markii aan jaamacadda dhex istaagay waxay ardayda iyo macallimiintuba intooda badan ii qireen inay Nafiso ahayd xubin firfircoon oo jaamacadda u soo baxday laakiin ay indha tireen dad cadawa Nafiso waxa ay door weyn ka ciyaartay gurmadkii loo fidinayay dadkii fatahaadda wabigu ay ku saameysay gobolka Shabeellada Dhexe iyadoo ka mid ahayd ardaydii ka socotay jaamacadda Soomaaliya waxay sidoo kale Nafiso markasta oo ay dhibaato dhacdo ay ku baraarujin jirtay ardayda macallimiinta iyo maamulkaba in door ay ka ciyaaraan gurmadkaasi أحمد داهر أو أها معمولي كل يدي أي كقر جبسي أمر حوما النفيسة عثمان صلاد أي كشا كين يوحي النفيسة كوية قاني طبعا قبر أرضي الجامعة ده كتير سنة أي إهيد قبر داس جامعة ده مدى أفر سنة هاي لغانيسي مركا انت وحبرانيسي طبعا أرضي وحبرتو أو جامعة ده جوكتو انتراكشن كايلا لها ده هاي أرضي ده إيو مارتيشيك معلمين تهدي سقفي عنا إهيد oo maaratii sheeg waxbarashadeeda iyo performance-keeda dhanka imtixaanaadkana waxay ahayd ardayad iska fiican muddo 4 sano ay anaga nala joogtay marka qof wax baranaysa ayay ahayd marka Nafiso inta aad ka taqaanaan habla dhaqanka bulshada iyo xiriirka ay dadka la lahayd maxaad noogu sheegi kartaa walaal intaan anaga arkayne dabcan in yaro kooban ay nala joogtay oo ah dabcan inay subaxii waxbarashadeeda iyo waxeeda marka dadka la dhaqankeeda ama macallimiinta ama ardayda ardayd fiican oo waxay ahayd dabcan macallin kasoo dacwoodana ma arag arday kasoo dacwoonay gooni ahaan ma arag marka
intaas anaga waxbarashadan isla joognay intaas ayadoo waxbarashada oo ay nala joogteen gabar iska fiican ay ahayd oo waxa oo dhaleel aan u hayna malaha dhanka waxbarashada waa iska fiicneyd goormay ka qarin jeebisay jaamacadda dabcan jaamacaddu waxay ahayd ardaydii la qabtay September 2009kii waxa ayna maartii sheek qalin jeebisay 4 sano kadib ardaydii hadda u dambeysay oo naga baxdo September tan dhaw qalin jeebisay ayay ahayd kadib markay qalin jeebisay maxay qaban jirtay nafisa wallahi ardayga intuu kula joogo dabcan u baad ogaan kartaa wuxuu qabanaya specifically ama si gooni ahaan anaga dadma dhig karna waxa si qabanaysa laakiin waxyaabaha aan ogeyn ama meelaan ku arkay waxaan ka mid ah istaalkan jaamacadda inay iman jirto ay ku tababaran jirto meesha joogtay waan ogaayay laakiin ardayga dabcan de anaga in kooban uu nala jooga maartii sheeg intaas uma aan ka ogaa aniga istaalkan jaamacadda inay iman jirtay waan ogaa markii istaalka jaamacadda ay ka shaqayn jirtay istaal jaamacadda dadkii joogay ka mid ahayd adey markii dambo laakiin anaga intaas hadda ay nala joogtayna ardayd caadi oo jaamacadda imaado oo performance-keed iska caadi ahayd dad wax kaloon ku ognahay ma lahayn maamulka jaamacadda iyo ardayda maxay saameyn oo ku yeelatay markuu soo gaaray warka ah in nafisa Cusmaan la dilay wallahi waa fahmi kartaa hay arday 4 sano ka badan kula joogay oo la dilay marka xanuun uu iska xanuun uu iman karaa ardaygi ama kollegeedaha ama ardayda kale ama macallimiin ama jaamacad dabcan ayadana kulli waxaanu dhahnaa Allah u naxariisto marka ay sheeg xanuun iska fahmi kartaa qofka bini'aadamka kulligiisi oo dhintay marka Ilaahay u naxariisto inta badan ardayda iyo maamulka jaamacadda Soomaaliya ma aysan jecleysanayn ka hadalka arinta marxuumad Nafiso oo markii magaceeda ay maqlaan ba ay dareemayeen murugo xeel iyo argagax taasuna ay keentay in aysan halkaasi dad badan u ka hadlin laakiin shir waxa ka mid ah ardaydii ay wax isla soo dhigteen marxuumad Nafiso ayaa isna sharaxaya wixii uu ku yaqaanay Nafiso. Nafiso waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo waxbaranaysay jaamacaddan arday ka ahayd kana mid ahayd ardayda hadda ka qalin jabiyey sanad dugsiyeed ka dhan soo dhaafnay. Gabar wanaagsan oo ku fiican waxbarashada, dadkana inta badan jecel inay dadkeeda wax u qabato, hami waxbarashana lahayd, jeclaydna inay mustaqbalkeeda iyo future-keeda ay meel fiican gaarto ayaan ku xasuustaa. gabar edeble wanaagsan waxbarashada jecel inay tahay ayaan intaas ka sheegi karaa. Nafisa shakhsiyadeeda marka aad dib u eegto habla dhaqanka dadka iyo sida bulshada ugu adeegi jirta maxaad ku xasuustaa? Wallaahi gabar wanaagsan oo jecel inay waxbarasho, hamigeed waxbarashana aad u sarreeya, jecelna inay mustaqbalkeeda meel fiican gaarto, dadka jecelna Soomaalinimadana aad ugu weyn oo markii ardayda dhexooda la joogo oo dadka bulshada loo gargaara, ardayda dhexooda qofkii tabareysan waxa loo qabto, waxyaabahaas dadku fiican bay ahayd. qof waxayna ahayd social ah, marka way dhimatay, Allah u naxariisan lahayd. Keliya kuma ekaan marxuumad Nafiso ardaynimadii jaamacadda Soomaaliya ee markii ay dhammaysay waxay ka mid noqotay shaqaale si mutadawacnimo uga shaqaynaya isbitaal dadka loogu adeego ay leedahay jaamacadda Soomaaliya. Isbitaalkaasi waxay marxuumad Nafiso waqtigeeda inta badan uga shaqaynaysay si mutadawacnimo ah qaybta gurmadka degdega, halkaas oo ay ku caawin jirtay dadka xaaladaha adag ku jira ee la keeno isbitaalka. waxaana bukaanadu intooda badan ay qireen in marxuumad Nafiso ay ahayd qof naxariis badan oo marka isbitaalka adeegyo caafimaad u soo doontaan asi naxariis ku jirta ula dhaqmi jirtay bukaanada. waxayna bukaanadaasu dhammaantood muujinayeen in Nafiso aysan sinaba qulubtooda uga harayn xusuusta ay ku leedahay. cabdinaasir daahir sabriya isna waxa uu ka mid yahay ardayda jaamacadda Soomaaliya wax ka barata, sidoo kalena waxa uu ahaa qofkii u fududeeyey marxuumad Nafiso Cusmaan Salaad markii ay jaamacadda dhammaysay inay ka mid noqoto shaqaalaha isbitaalka ay leedahay jaamacadda Soomaaliya. wuxuu isna ka sheekaynayaa wixii uu ku yaqaanay marxuumadda. Allah u naxariisto Nafiso. Nafiso aniga intaan aqaan horta waa ay kooban tahay, inkastoo aniga aan intaan shaqeynayo kuma tahay, laakiin intaan aqaano way badan tahay. oo ana jaamacad waxaa dhigtaa muddo 3 sano ee bar ah, ayna 4 sano dhiganaysay, 6 bilood ayaa jaamacad iga horeysay gabadhaan la xariistay. intan jaamacad dhiganayna wajahan oo keenay qof dabacsan oo edeb leh oo dhadhac badnayn ay ahayd intaas baran ka hor. barashadiina kadib markaan isbitaalka kusoo biiray, aniga isbitaalka ka shaqeeyay, isbitaalka ugu horeeyay, isbitaalka markaan ka tagayay aniga oo aan kusoo biirayay telefishinka dowladda, aan aniga isbitaalka maxamed ama xubinka ahaa oo aan qayb madax ka ahaa, waxaa ama jaansu helay inaan dad badan isbitaalka keensa karo. waxaa ka mid ahayd shaqaalihii ama dadkii aan keenay waxaa ka mid ahayd aad ugu ololeeyay keentankoodii,
مركز إن قفها محيط قف إذا بدن أو أنشح بدن شغاله أنت عن كني أو عن إن أنا أستاذ مثلا مسؤول قف هنا أحمدها إن نفسه واحد كلا وعي كشقين استعب عزه وأنا كأو أما أنا دريم كرحت مجران قف جمع ديدا جرو جيدا يشقد ديدا كوا جهاد قف ملك كلا هيئات كلا يوتون كلا حتى أنا كم لنا أما أنا كوا مجرى حملين حتى مجرسه إن مركز waxaad markaa television ka arkay labadaas wiil iyo gabadhaas wallahi waxa iga farxad badneed dilkeedu way iloobay farxad aan caadi ahayn u dhalisay waan ku farxay inaan gabadha dadka dilay oo gacanta ka xadaran in la soo gacanta dawladda ku soo dhigto aan ugu farxay waxay ugu dhiirigelisay inaan meela ay meel kale aan sii tago dad meel kale aan ka shaqeyn karo oo baray fadhiya ah markaa waxaan qatay wax aan aad ugu farxay shakhsiyan hanuunka ay geerida nafisa ku haysay ardayda ay wax isla baranayeen dadkii ay adeeg jirtay iyo bulshada Soomaaliyeed hanuunkaas in ka badan waxa uu hayaa qoyskii muddo dheer ku soo tiiliya tacabeelaya marxuuma nafisa kuwa oo dadaal iyo juhdi geliyay in gabadhoodu ay noqoto mid iyadu is anfacda nolosha bulshada kalena anfacda waxayna qoyska marxuuma nafisa ay ka tagtay aaminsan yihiin in qoyska ay dhihi ka rideen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab mar haddii ay ka dileen gabadhii wax u soo baratay ay filayeen inay qoyska iyo shacabka kalaba anfacdo waa kambile oo ay walaalo yihiin Nafiso oo isagoo ku sugan magaalada London ee waddanka Britain telefoonka ugu waramay Radio Muqdisho kana hadlaya sida ay uga xanuunsadeen ageerida walaashiis Nafiso markii ay soo gaartay isaga iyo weliba sida ay u dareemeen qoyska kale ee gudaha Soomaaliya ku sugan bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Bilal Cismaan Salaad ama Bilal Cismaan Ciiro aad dhashay Nafiso waxaan ahay walaalkii Kooyin اللهم حريصه iyo arintan waxaan maqlay shanti ama lixdi bishii April ee aniga waxa aan dalka mid jooga lambar meel baan joogaa xilli ay noo ahayd 8 markii ku dhigo kale filimo gabar iminyar oo uunaysa isoo wacday waxay tiri miyaha ee Nafiso aan la watay niman afka u diiban yahay watay oo guriga noo soo galay aabay accident Nafiso anagana waa accident aabaa nimankii ka daba baxay oo nimankii ka daba orday een aabana way iska reebooyaan oo xabadeed xitaa ku ridayaan laakiin aabuhu uu ka hari la yahay iyo arrintaas ay jirtay jiray een isla dhowr daqiiqo ku dhawaad saddex maanta ama 20 daqiiqo kale hadana telefoon igu soo xirshay aniga salaada maghrib u taagan oo tukanayo ilaahay inuu baryaa inuu arrintaas fogaayo ah qof kale qabto telefoonkii gabar kale walaashay wadankii uu joogto gabadhii oo inay saamaqal aan la nafiso waa la dila dhahayso imaankii gaaska ee salaadiga aan dhameystay aan soo degay arrintaas iyo markii aan maqlay xanuunka ee leela waa dareemi kartaa een walaashaa inta lagu horwartay lagu hor toogtay een oo aan waalidka lagu hor toogtay een aniga dhan dareenkii waa isbedel ma aqaan in la hadda waxaan ku qiyaaso 3 days kadib ay ugu dambeysay meel inaan wax fahmo geeri waa la yaqaanaa oo waa la dhintaa laakiin sida waxay u dhaceen iyo qof yar oo dhalinyaro ah oo hadda wax bartay nolosha u cusbay een day in waxa waa maalintii aan ku nasalay noloshaade silcaas oo kale inaan la kulanto yaani xanuunka ee leedahay qof kasta uu dareemi karaa een waa tahay waa tahay marka ogaanta ma jiraan wax markaas fariimo ama baqdin idinka haysay gabadha wax baranaysay mustaqbalkeeda mira dhalkiisa aad sugeyseen cabsigelin ama walwal aad ka qabteen in fal noocaan oo kale ah lagu la kaco wallahi iyo wax aan shakiyo waan ka qabnay gabadheena waxaan ku ogeyn intaba ma aysan jirin ma fahantay een kooxda marka waa iska sugeyna wax kasta ku dhacday oo dad u diyaar ahaanahay oo ku dhigin bilaan kooda xukuumadnahay een qof kasta oo dhimanaya intaas waxaan ahayn oo aan qabnay shaki gabadheena arrintan xanuunka badan iyo dilka xoshinimada ah in la kulanto ma aanan filin kirisay nagu noqotay ma fahantay si fiican waxa kale oo sidoo kale waxay adinaa ku nisan gabadheeda gabadheena oo yaani waqtigii aan isbeena waa ku nisanaysiin oo waxay baratay nolosha familyga bedeli doonta waxa ay ugu calal xun badan markasta xanuun xasuusta waxa waaye 5 maalin ka hor inta ay isnigsan bilan waa maanta ugu dambeysa hadalkeeda wallahi waxaan tiri een miyow alxamdulillah hadda si volunteer camal aan ku shaqeeyaa inaan shaqeeyo baalkii mushaarka aan 3 bilood volunteer camal ku shaqeeyaynaysay sida aan maqlay hadda inaan mushaarka aan rujeynaa aniga adiga waa iskaashanaynaa nolosha qoyskeena way isbedeli doontaa
حجتها سان وجهت وحص ما نسوي وهذا كي يودن يعني أيضا مركز مغلو واتهي مركا ما أوجاتين حلقاس وحيهين نمك وطي نفسه هدنا ده قدر كده بلغوص يا شقي هنا يتوكتين ميو وحي أرنت النظرة كده وحب الصار ذكور بسنة جري بس أنا مغل جري وصل ده أنا واقع آخر جري أو دكتور هراء إلا ميتا إنسكي جري أنا قبل إنت إنسكي جري ما دام عبنا وش الرجل وجبي دوس هرنا علم أو سنة قوسني وحين نوعك كلي أنا مسلم كحب الصلاة وكبر السنة على مستوى جاد عيان تعرف كل دليل أو دكتور أسكت من البلد كافي وكويت فانس ديني لكن ما أنا رجيني إن كل صار قبته أو يعني ميس مين أنا جم أمر واحد أود ولا مهم إن أبين وأني بس كحنو سن أو وقت إن حنو مدة لا داعي طويل أنا قفل سكا إن حمالة تقول بس كجوب توعي شد إن جبر ده في جبر كنا نيجي وبي مثلاً إنه كل بكبرنا وعشان بطلع بقف نوال قبعة أنا يعني إنت الجوا لوراس وبيش الكرسناين بتطور له واحد في رأيي كره نوع إسمان منع عن مسلم عرفت عن إني سو شعب بحب أنصر إن الرسول كمان دون رجس قف والبا ورئيس قد جلسنا يا هذا درين كيس وسبدل يا الشباب وح لجس وقبتي أو مقابرات كدولات الصومالية سو قبتين نمانكي دباتدان أجهزتي قبدا أرضية أهيد حدنا وادد حكم سوغيالا كورن بل طلابات سلقاضي رقي دنبلياشا قعانتا لغوصو دقاي يدنا ما مقاشي حامي وواقام مقالي أرتو حواي وحاد مال علنا أرتو ما هدكو دلاي سئلة طلابات وحاو مال علنا دون هيدنا بصوغيدا ودور في عانك عيارتي قعانتا كوصو دقتي رقي واحد بلي ودلك جيستي ان تي في كان كفي سفرنتي وحاوي حنوك عن بريما من ملي كرتي مركي من كم يدعو دعايو وعن حبادة وغل افتقارتا وليب او طابانا يا ماشي وحبادة وغل افتاي فانت ان كنتي حنوك يوحا بريما لا علاشي التانين ولا شيء جميل وزيلي بكي تايب كم يدعو جاري وعدنا تي في زوارفة بيسي ودعايا هل كاسا وغل افتاي نفرانتي دي مامدا اللاي مقعيد اقرنا بيغ الدلع كل الدلع صوماليغا قف أماننا لو بشيء عنك ديغة الدنيا وقعنا كل ديغة الدرع عن إيماعا نفهمتي إن هو إيه واحد أخشانا وحالي ليه قف واحد لواهي إني إذا ديك واحد يجب أن نعم سنة قف واحد لأي إنه قلب ديغة سيارة كرو نفهمتي إنه أنا إن وحان أصلا إما دامنا ضدك في السوق فتعنا يكون ضررت إلا أسكاكي سمرني حتى أنا هو أسكاكي سمر صنعي أو ميسني ولا سوق منا لكن مرحب من السوق بطي وعنية بالتي في كان كده وذي لعبت أي حرفين جي إم إيه وعبد هاي كده أورك أنا ده خرا من يرد حمر وحش كل برا معين كاركون ده شمل صوع وحال إيه شيء لما بقول فيني عن كلين عرفت أنا إيه كل جيل بقى ضد أو عن كوا ضد ذم هرم كل جيل وإير جيل ذم بالمية كان ولا يعصب ما دام الله سوق كتير أنا بعرف فيهم قف قايل يصير متسوق له ضد ذم أي هرم وكرتين إن ضد ذلك بالله ودل يرد ما دام إيه دام جيل أيام سبحان أصلا يعني عدالة أركان وإنسان حقي على نرال دمبي أنت قفك لما بعد يعني دين أيجنا البعض واتاي الشباب وحي الشيكتان ديلالك دادك الرئيات كايان وحبك قلبسان دان يرفر بضان أولا قلدي أولي أتاقن إني واحد ديلان أما قرحيان أما دباتيان أيا جرتا ما جرتا وحفرين أو أقد بين لهيد دان يرادا كترسان الشباب أو حتى كوي لسوق بتاي هاد ديلكان قيستي إليهين وحان جعل الله إن إنا نلدرين أو نلسيد دايو ما جرتا مركا وحفرين أو أقد بين لهيد ان هرتو حامي لهاي كو ان كل حلم كان او قرش ان اي اي ان هي هي توي جعل اني ارينتان او كل جاسيسان هرتو حقوق ساتان ان سلع اي عارين دي كل جيران كو ان حدنا سو قبتي ايجنا ان دي لا سو قبن دو ان كل مي دونان على الصمو وليبا لدي دون سي ان رجينا ان نبدا نتوغنا او تيرن كو سو خدي دونا انتي ولا اي ول الاركلا ما كان كوصلها بلكه وايس بدلي ملش وايس بدشي هور ما ان دولدا بلقي ان ما ماشي سيدة في عامين كده يعني أنا بنكون في كسر بحان إنتي ولا لكم دي قفوا حضرتي يدك يدك بدل العاي وبشري من العيال العين إن كسر بحان بس وقت من ذي كل من الشباب يروح على ميرا عن كأصل عاي إن كون شرنا وارنتها وحامض لا يمد هاي إن كان الترونا جلالة إن وحامي العاي إن شاء الله هو اللي بنسينا حنون كبير عن في سد بنسيس بإذن الله een ilaahay hortiisana xisaab aan kaaga horeyn doonto oo hadda waxa sanaca u tahay dil ugu dilay dadka adduunka joogay bis laakiin ilaahay xisaabtiisa nifisana kuma aysan cafin ayuu daacada ah xaq darro ku dishay misla arabeeda ku hordishay
ayadoo dhahaysa aabow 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 aa ku hordishay ma fahantay asna waxaan dhihi lahay inshallah waxaa xanuunka geerila dhadhami doontaa ayadoo kiika xanuun badan kuwa ku jirana kulley sidaan hore uga hadlo waxaan dhihi lahay intaan xanuunkani dhibaatadan la kulmin dadkiina dhinaca ka raaca oo waxbarta oo dadka bedelaya maqaba raaxaa ka dhiginina inaad duurka ku jirtiin oo marba dad aalaysaan oo qof ay gushaan oo hooyo ay kuhishiisiin intaana gabagabeen ka hor waxaan rabaa inaan muugaad aan ka codsado maadaama nafiso maadaama uu amaayeerka muqdisho nafisana ay taha qof muqdisho ku dhalatay ku barbaartay wax ku baratay howlwadaag ee ku dhalatay kusoo barbaartay wiliga muqdisho maka bixin dugsi hoose dhexe ee ku dhamaysay sare jaamacad ee ku dhamaysay si volunteer ay ugu shaqaynaysay muqdisho haddana dhiiggeeda muqdisho lagu daadsay maadaama uu maayeerka muqdisho yahay inuu duur fiican ka ciyaaro arrintan aa ka codsana kan ku xigto waxaa u mahad celinaa dowladda hay-adda nabad sugidda tv-ga qaranka dhabaan warbaahinta qaranka duurka fiican ay ka ciyaareen iyo siday xanuunka noola qaybsadeen reer muqdisho iyo dadka soomaaliya oo dhan oo dareenka gabadhan dadka horo la dilo dhan ka duwan ayagana nala qayb tiirada nala qaatana sidoo kale waa u mahad celinaa si aada uwiin waxaa u mahad celinaa dowladda soomaaliya waxaa u mahad ugu dambayntii Nafiso waxay nolosheedu ku soo idlaatay iyadoo aan gaarin yoolkeedii ahaa inay bulshada u adeegto horumarisana aqoonteeda Nafiso waxay waayeen qoyskeedu iyagoo ka ciil qaba sida naxariis darrada ee loogu hordilay Nafiso waxay noqon doontaa marxuumad aan ka go'in quluubta dadka Soomaaliyeed sida arxan darrada ay u dileen Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab waxayna kooxdan silsiladda amniyaadka ay isku xiran gaar ahaan intii dishay Nafiso ay tan u noqonaysaa gunaanadkii qof dambe oo muwaadin oo ay dilaan maadaama ay yihiin oo kuwa xiran oo cadaaladda sugaya guud ahaan barnaamijkii aan kaga hadlaynay dilkii marxuumad Nafiso oo ahayd gabar dhalinyara wax soo baratay intaa ayaan ku hakinayaa waxaanan u mahad celinayaa dhammaan intii igu gacan siisay barnaamijkan intii aan diyaarintiisa ku jirnay oo ay ku jiraan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyagu shaqadan annoo idmay iyo weliba amaamulka jaamacadda Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee nagu gacan siiyey diyaarinta barnaamijkan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa sawirqaadayaashii ila shaqeeyey Asakariya Qoryooley iyo Carab Cabdiweli waxaan idin leeyahay nabaaddiina wasalaamu calaykum.